دينا كوبيلنو وان كوكبنو هرتا مدحوين حسن شيخ محمود سيدا سيمركو يري تدكي ماشي جوغا وحي يرادين لول كان انناغا نلو مشيغين دولد انا إلا دهاي لول كان وحا اسكاله سيدا آن واركو كوهاينو دد قبائل اه او صومالي اه او ماركيسي نين لي يرادو سلطان كينديد علي يوسف او عرورتي سيهاتان اي جوغان dadkii dhaxli lahaa marka awood uma lihiin bay dhahayn in markayse macnaheedu dhulkaasi shakhsiga leh aan ogolaano in adigu aad xaraashatid ama aad iibsatid oo aad suuqa gelisid horta madaxweynaha Soomaaliya markayse 24 saac ay ugu dambeeyay meeshaas ayuu ku mashquulsanaa dhulkaasi inuu xaraashto doonayay kadibna waxa la yiraahdo dhulkan dhul dawladeed ma ahan meeshaasi waa meel waxa la yiri hadii aad iga taqaanaan Kennedy baa wuxuu geysan jiray baa la yiri dadka oo adoomaysto askar baa u joogtay markayse markii hobiyo uu ka talin jiray 1900 adiga iyo 12kii iyo meelahaasi markii hobiyo safka loo soo gali jiray oo loo qaadi jiray ninka sarta saaran Sultan Calaway ninka hoos jooga adoonkiisa weey Soomaalida qaar kamid ah siiba habar gidirta markii uu adoonsan jiray xaggana uu ku edabta daran buu u qaadi jiray baa la yiri marka wuxuu yiri baa la yiri xarkii dadka lagu xirxirayay in hala ituso sida dadka meeshaan loogu ciqaabi jiray hala ituso xabsiyada uu lahaa ninkaasi Kennedy ninka la yiraahdo hala ituso marka laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa uu ku hungoobay waxaan meeshaasi aan ka arki karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaani in uusan waxba reebaynin dan guud iyo dan gaar ah xitaa xoolaha dadka in uu rabo inuu xaraasho meeshaasna waxaa la sheegay dadee ma jeerteen inay iska leeyihiin oo shakhsi yaani dawlad aanay lahayn marka xoogaa cuqdadna inay ku jirtaad moodaa mar hadii uu leeyahay xarkii dadka lagu xirxiri jiray hal ay tuso ninkan meeshan degan sida markaysay macnaheedu dadka uu u gumaysan jiray meelii uu ku xareen jiray xabsiyada siduu ugu shaqeyn jiray waxay qaban jireen qalabka ay ku shaqeyn jireen wixii oo dhan kayd ahaan bay u yaalaan hal ay tuso yiri baa la yiri waxa lagu yiri annagu hanti qof uu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed farta kama saari karno suuragalna ma ahan in markaysay aad xaraashatid horta hadii ma arkayse dhulka dawladdu leedahay ee magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo kuwa gaarka ah madaxweynaha Soomaaliya iyo qoyskiisa ay boobayeen horta ma arkayse Afrikadaasna dhul Soomaali ay leedahay oo shakhsi uu leeyahay ayuu madaxweynaha damcay inuu xaraashto meeshaasi soo raadiye kulli magaceedu waad iga taqaanaan wararka waan koobayaa walaalayaal magaalada Muqdisho degmada Boondheere saacad waxaan dhameyn ka hor dagaal ayaa ka dhacay dagaalkaasi wuxuu u dhaxeeyaa ciidamada Baliiska Soomaaliya iyo ciidamada nabad sugidda ayaa fooda isdaray amniga magaalada Muqdisho mid saxan ma ahan hal lug buu ku taagan yahay sheekadana waxa weeye waa hadha sidoo kale halka loo yaqaano Saybiyaano ama Dabdamiska halka aad u taqaanaan qolyihii sacadka ahaa habar gidir waxay keeneen ciidamo habeenkii ciidamo ayay keenaan goobta si habeenkii Baliiska haday soo miraan ay ula dagaalamaan dabaqa Saybiyaano ayay waxay saarteen qoryo liishaan leh sidii 1996 oo kale Cakaare iyo Salbalaar markay isdagaalayeen oo yacni marka laga adkaado Cakaare ay u duqeynaysay suuqa bakaaraha dahablayda haweenka macnaha ay ugu dhameynayeen oo kale xuriyaantii si lamid ah marka Saybiyaano waxay saareen rag ayay saaraan habeenkii maalintiina waxa weeye lama arko waxay ugu tala galeen meeshaas ilaan Baliiska habeen buu imaanaya sida qaalibka ah maadaama dabdamiska aan laga harin in meeshaas kor ay ka soo toogtaan ciidamada Baliiska Soomaaliya marka ay dadka ka raayaan inta meesha ku hadhay laakiin walaalayaal arrinkaasi waa laga war helay nimay dhahaan Cabdullaahi Dheere oo gudoomiyaha waaxda yacni amniga iyo siyaasadda Oktoobar ku magacaaban
ايا لا سو خيراي اي نين كلي نين اي اودودايين قوليا ميشا دغن اي سعدكا اي لهايين اي بليسكا وخي نغا ديلين نيم اي دهان دغول اما دغود ميلينا نين كاسي نين لا دشاي او كيمادي مودو او دغالكا كو جيراي او فريمها كاسو بخاي با حمر يمادي عيدمدا oo mashada habeenkii dhufayska meesh ka gala ee habar gidirta ah maalintina kala dhunta oo suuqooda kala gala aan la arag ninkaasa taliya ka ah marka ninkan la leeyahay Cabdullaahi Dheere waxa lagu yiri meeshan adaa ka masuul aha sideed ku ogaan weeyday in ciidan dawlad aan lahayn meeshan iska abaabulan oo la dagaalamay raba dawladda federaalka Soomaaliyeed ninkii mar hadii la xiray saacadii ugu dambeeyay la xiray habar gudirti waxay dhahayn ninkan warbixinta si joogto u soo gudbinayay waa sidii laakiin arrinkaasi laga ma qorin ninkaasi waxa lagu yiri adoo og in meeshan ciidan lagu abaabulayo dawladda ka dhanka ah inaad markaysay aad soo gudbin wayda saaxib kama yeelin kama akhrisanin baa la yiri markaysay xabsiga ayuu ku jiraa isaga iyo waliba waxaan rajaynayaa qof kale waye isla waxaan u gudbaynaa wararka galmudug waxaa ku dagaalamaya laba beelood oo ku dhawaad 20 qofood iska dilay dadkaasi waa dad daris ah oo maarkayse macnihi isku deegan ah isku gobol ah laakiin xabada ayay feeraha iska galiyeen ee ragaan is dagaalay ma hubo laakiin waxa la sheegaya inay ka soo jeedaan mareexaan iyo maarkayse surre si kale hadaan u dhigo daarood iyo dir weey labada fooda is daray gobolka galmudug waxaa degan habar gidir oo hal qabiil ah duduble ku dar labo murusada ku dar saddex dir afar waxa kale to degan daarood oo mareexaan ah shan shiiqaal lix madhiban iyo xar todoba waxaad u geysa abgaal waxa weeye sideed oo waxaysla lambarka uu ka yahay iyo digil iyo mirifle adigu ilaa iyo ko sagaalkaas qabiil ayaa degan inkastoo habar gidirta ay isa saasaadho ay tiraado anaga ayaaba afar qabiil ah waana hal qabiil marka meeshaasi waxa weeye way isku dagaalaan dadkaasi inta badan mararka qaar waxaa isdagaala mareexaanka iyo suraha suraha wuxuu degan yahay galgaduudna uu degan yahay xiraale sidoo kale waxa uu degan yahay mudug dhankaas iyo bacaad weyna ayaa saldhigga ugu weyn ay leeyihiin ilaa iyo qaydaro waxay isdilaan iyaga iyo habar gidirta oo habar gidir waxay tiraahdaa nimanka suraha ka guura dhulkan idinku ma leedihiin oromaatiin ka kaca shaatiga dawladda kan qabiilkana waa lagu dilaa habar gidirta iyo mareexaankana xabada ayay dabada iska geliyaan sida qaalibka ah oo caana isuma shubaan way isbaabiyaan meeshaasi wax caana isu shubaayo male digil iyo miriflana gaalkacyo markay ugu dambeysay iyo buluqley shiniilayaashadu waa tii lagu laayay iyagoon hubaysnayn si kastoo ahaataba markayse meeshaasina dagaal baa ka jira ilaa ay qaboojiyo dadka masaakiinta ah isku deegaanka ah wayahay waxaan u gudbaynaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo warar goos-goos ah oo maamul goboleedyada iyo xasan sheekh maxamuud quseey laakiin haddaan u noqono halka iyo inta u dhaxaysa afgooye iyo muqdisho baabuur hormood ay leedahay ayaa qarxay dad ayaa ku dhamaaday hormoodu waxa weeye tacsideedu waad aragteen sidoo kale waqooyiga muqdisho amni darro ayaa ka jira iyaduna qarax waa laga soo sheegayay dadna waxa weeye waaba la dilayba midi cunug xero waa la dilay isagana waa la sheegay amni darradu waxa weeye aad iyo aad bay u soo badanaysaa waa isdaba joog nisa haddaan u noqono taliya nisa taliyaha nisa sambololshe waa tii aadan yabaal uu ka dhaqaaqay isaguna gobolka hiiraan ayuu ku wajahan yahay su-aal baa ka timaaday waxaa la yidhi haddii sambololshe uu meeshaasi maraayo sababta madaxweynaha galmudug hirshabeelle cali guudlaawe uu u raaci waayo maxay tahay haddaba cali jeyte ayaa meeshaasi jooga cali jeyte iyo cali guudlaawena dagaal baa u dhexeeya dadka sidaasay sawireen laakiin xaqiiqada waxa weeye waa wax kama jiraan cali jeyte iyo guudlaawe markayse macnihi dagaal uu uga haraa cali jeyte ee yacni guudlaawe inuu meeshaasi joogo mar haddii deegaankaas deegaankiisa marti lagu yahay sabab macnihi qiil ma ahan wax dagaal oo weyn ma jiro laakiin
وحنوسن يحي وحو يرانو وما دقاقي كرو ماشا سما إيمان كرو هران إذن كوكو شاكنا علي قودلاو إنو جران يحي مركا وحو وكي شاي وسير رديسي أيو وكي شاي نيكا اللي يرادو علي جايت وعيا النيسا أيان كوكو دا جرنا قبالادا أوردن نيسا وحاوي الدولة دا فدرالك سوماليات كوي كجوغا وحي كأمر قاتان ستيت كأي كأمر قاتان سيدة عدد أي تهي مشاركنا وحي ديب الدولة دا فدرالك سوماليات لكن دولة دا ميلان ومارك يسمعني نيسا دا جوكتا سراكيشا ودولة دا ميلان ورقادا انتهي سيسا اي تردق مويكا كهول غلا وحاوي مشاركي مدد ساقال بلوت وعلاقا قوستي ودولة دا حسن شيخ محمود دولة دا ميلان لوك غوني اي سارتي وحاوي سيقار باي وبرسطي وحي النساء اها ودولة دا فدرال معني كو قرنا اي اهايد اي استيت كاس كهول غلان استيت كان اي كامر قاتان قبالة كلي مشاركو دا والاسيا لكن استيت كان ميلان سيداسا لوك غلي مدد ساقال سناء بنتلان ما تشيرتين كي ويدا واقعين إيهونا وحي يرادين إلا إيه طبان كون أو كيس أيانو قبرني أو أرك على الشباب أرقق حسادة كوفورتا صوماليا كاهول غلا أو بنتلان لباتك قيستي باريطان مركان سمايني طبان كي كيس وحي وضا النقدين هوية إيه دارات إيه دربي وضا النقدين كومجرو هالنين أو ديقل إيه مرفلاة كومجرو وحي دهين حتى قبيلات كي تريين مركا وحانو عديني نابي دهين داد كان اودا شاي ديقل اي مريفلها اه او مركي هوري افكا مايقا وحي كوهد لابوا شباب انناقا اندي جرني لوغو شاب بدين جري دولمي بانو كقلي جرني وحي يرادين هدهي لولكو دا جوغان نباد باي داد كاسي او جوغان اي او جان عصادان هدهي اي قبالادان جوغان نباد موودين منوودان لكن داد كان نب تووده او بروبليم كووده او شباب كماركي سيمعني وح قرحية او كدن بايا وحاوي ودارات اي هوية اي در واي دهين دن وداك حتى كو مجران ديقل اي مريف لكو مجران ايقان سيدي باي اوشاقان هوية لدقنا مقالة دقال كعي زوم اي اسوقي ما دين مامو القبالي ديادا لكي سي زوم كاسي اندا مايسترو وحبي يعني ديب او ديقانين مامو القبالي ديادا الصوماليا ماركي سي زوم أي كوة هاد لين مانتا سعدي وقدم بي أحمد مدوبي وحسود جيدي حسن شيخ محمود إن مدو لبا سنة أهلو قدرو أنقنا لبا سنة معني أن سي جوغنو مركز كدب دورشو أن هالمر ودا قلنو سيدا سوسود جيدي أحمد مدوبي ود صومالي دا قار اي اتقارنو جيدا نار وفردية مقالة كسماية كو عذابة ديقل اي مريف لها مريحانكا عورو ملاها حيو حتا مچيرتين كميدد كودة يغو نول نول بقا واردي دا كو جيدة صومالي دا آن انحن تانجيغا كنياتيغا ماشا كو جوغا او جيداها امر كنيغا سيدا مركو سو جيدي ويلاغا ديدي وحالغو يري انغو وحانو دونينا حسن شيخ محمود مركا وقتي يسو او دمادا لبادا سانو اي كتنا ماتو مركا سيكدب انغو مدحوينا اح هذا بقى إسسيد دورني أنقول مدح وين يلع إن عن دور شل الصومالي عن قبلنا وقيب عن كنا قلنا لكن حسن شيخ محمود إن عن لبسنا عن أقصي درنا وأنجنا ماركي سي معني أفرسنا عن سيجوجنا يعني لبده كن لحي لبعتن كن دعاء صومان ها أحمد مدبو حسود جدي لبده كن لبعتن إسديد إنه حسن دعه يجنا مركز الدور شئ وذا جلان الله لبده كن إسديد لبعتن ك إن مامل قبلاتنا أي جوغان حسن أو جوغو أحمد مدوبة سيداس سوجيدي هلك حسن شيخ محمود أو مركي ورا لها لبدا كون لحي اللواتنك أن دورشا ودا قلنو ولا ليال أما هديك للدورشا داد هدى قليسان أنيقا آن إذن مامولو وسيرد أريمه قده آن إذن صدرو إيادو حلدوانا دا إذن دوران دونا ها إذن قرقرانو تاسو غنفك أي كدفتين مامل قبلاتنا لفتا جرين او كوكية سيكستويا هاتبا احمد مدوبي سوجيدين تا او سوجيدي مانت ويلغا ديدي وحالقو يري انقو هادا ايان دورشا قلينا حسن شيخ محمود وان داي لوغو داري مايو لابودا كون لحي لباتنكا 15 ماي هدو غارو تاندادي يان كربنا
doorashada dadban anaga hadda galeyna hadaan hadda galna isagana ma awoodi karaayo hadhowdii ma galay inuu yiraahdo because farmaajo kama xog badna kama qatarsana horta xasan sheekh maxmuud markayse iyo maamul goboleedyada meeshaas ayay kala marayaan halka madaxweyne xasan sheekh maxmuudna uu ku mashquulsan yahay xaraashida safaaradda Tanzania iyo waliba xaraashida dhulkii Cali Yusuf Keenidiid سلطان علي يوسف كي ماتشرتين كهبيو هبر قدير تكو جميسان جري رول أكله يهاي أفريقيا داسي معنيه قدام عي حسن إنه حراشة لكن إكيد ديدين أفريقيان كي أيدهن رول كان شخصيات بأسكاله رول دولة صوماليات إيلاد هاي ماهن مدحويني حسنو وحاو كود دوضي أنيق مدحويني صوماليات بانا هاي ما دام مدحوينا صوماليات أنا هاي وحن دوني يقول كان إن أن حراشو دولة صوماليا لغو بيرو ما دام إذا مدى دنب راشينكي لغا قوستي مشاركي لغا قوستي إذا مدى إماراتك او توبرانا معنى لغا قوستي راشينك دولة دي با أباهم بويرو مارك دولة هدي لغو بيرايو معني مسوغي كارينو يري إن ماركيس معني لول كان ماشا وكو أولادو وحي كو يرادين كو منقانو ويسو عيريين ويسو بوريين حسن شيخ محمود حتى وحي لوب دي دي حرقيه سلطان علي كيني دي وكو عرحيري جري أبدو مديسي وحبيكا قاضي هلا إتسو يري ماركيس حرقيه وكو عرحيري جري إيو ماشي وكو حرين جري إيو ويالاقات دي دي كو كتوسي مينا ليري ماشا سينا وحانو كارقنا ننك الدولة نمدا أن كسوغينو صوماليا إنو دقاجية أن كسوغينو حسن شيخ محمود إنو كو مشغول سنية هاي دارود نحايد ديقل إيه مريفلن نحايد دنوذاك نحايد دير نحايد ما أركي سيمعني مرسل نحايد حوال نحايد شيقال نحايد هذا ما فهم إيسا هرتي أبقال نحايد حتى هبر قدر نعيب ساسان ليكرنا مركز الدولة دي مكة مسؤول دواء حسن وحوكو عام بحي إلهي أمر كيسي مقالة المقدشة مركة أجوبتت حسن لبس يا بود نقول له حراشة نقولك الدولة ده للقريبة لعجها وين أكون نفته لكن نقولك تصالح أديك وكو إيمان هيا وحوك صوا حيا وحوك ليه هاي صاحبه نقول إسكب بنانو على جرب كويا ها هذا أركت أنا ورقد الذكريات دي بعي أديك صوا حراش على بوس بقول بوس أوكل من صدق كون الدولار صوصي 50-50 نوكلا تور حسن شيخ محمود هرت الشقدي سوى سيداس نبى وعليه جابت وسنسبار سنسبار ديا ويقول يا جنايس كورن إن معني سنسبار ده هو كبقى يي لكن يس وسنسبار سنسبار علي يوسف هو بيمر كودتك كقاضي هو ما راح أذاك ماركتي أو معني إذا تدرن وحالو جسوا إدبين جرسيدا وغوانتانا مبين هذا مرايكن كأوكلي ديتانشن وحوكوسا مايا ضد كماركيس معني أرجع جحسادة آت كوابك يعني غوانتانا مبين مركز لقيو شرعي مقبطو غوانتانا مبين خوفكي لقبطو UNHCR إيو Amnesty International إيو كوريا كدا عيدين إيان محكمة مالي مركز ديتانشن لقو قادة ماشا لقيا ماشا لقو سوى عدابة ماشا لقو عقابة إلا المرايكن كقديس عقابته وممنوع شرعية كيالة مركا وحو قيي غوانتانما ايو قيستي وفو قيستي مركا ساعة او قيب علي يوسف غوانتانما باي قيسي وحو اها ماشا اللي يرادو مركا يسي سنسبار بو اها ماشي ورباينو صوى حراج حسن شيخ محمود اديق مل يدا ليري صوماليا انا ملع دولة صوماليا ملع ماشا شخصي اسكالي وليشي سانة جوغة هذا ما فاهم ايسا مركا يعني حسن شيخ محمود دادك يجي ماشي اللي قو عقاب الجريان خبا ayuu meeshaas ugu tagay sideedaba dhulkan waa in la xaraasha marka xasan waa kaasi ku mashquulsan isagana sidaasi halkii dawladnimada laga sugaayay ciidamo bulays ah iyo nabad sugid ah ciidamo boolis masar ah iyo nabad sugidda Soomaaliya oo hadda sanbaloolshe uu taliyaha ka yahay ayaa waxay dalbadeen maantay in ay ka degaan state Mainland iyo Kismaayo waxay dhahayn waxaan rabnaa gedo inaan soo indha indheyno kismaayo inaan soo indha indheyno baraawo inaan soo indha indheyno walaweyn inaan soo kormeerno qoryooyey inaan soo aragno buuraha kaba inaan cagta marino baydhabo inaan caana ku cabno xudur ilaa iyo xuduuda bardaale inaan aragno sidaasay dhahayn waa loo diiday saraakiishaasi bulayska ama saarida ka socday iyo nabad sugidda villa Soomaaliya hadda joogta isku jiray oo doonayay inay aadaan maxaa dhacay marka maantay
midowga afrika inay magaalada baydhabo ka degeen waad aragteen maanta waan idin la wadaagnay laakiin hadana macnaheedu warkaasi haaf buu ahaa isagoo dhameystiran ayaan idin ka waraabinaynaa madaxa midowga afrika waxa uu ka degay magaalada baydhabo waxa uu shir la galay madaxweynaha qaranka maylan abdicasiis xasan maxamed lafta gareen haddaan kuu soo koobo wuxuu ku yidhi madaxweyne midowga afrika wuxuu diyaar u yahay mishinkiisii soomaaliya doorashada adigu statekaaga aad leedahay inaad qabsatid iyadoo xasan sheekh maxamuud aan ku soo faragelin karin xasan sheekh maxamuud aan waxba laga warsanaynin annaga dastuur baan meeshaan ku shaqaynaa dastuurka dowladnimada federaalka soomaaliyeed baa wuxuuna amrayaa in stateka macnihi state walba isaga uu ismaamulo doorashadiisii gudaha uu qabsado ee wasaaraddiisa arrimaha gudaha macnihi iyadu ay maamusho degmooyinka guddoonka gobolka stateka uu magacaabo degmooyinka macnihi wasaaradda arrimaha gudaha ay magacaawdo baarlamanka stateka uu isdoorto madaxweynaha uu isdoorto maadaama ay sidaasi tahay annagu waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay mishinkii midowda afrika ciidamada section 3 ee jooga muqdisho ee baydhabo iyo amnista joogta ma arkayse macnihii shabeellada hoose ee baraawe dhammaan inay adigu kaa amar qaadanayaan xasan sheekh maxamuud oo madaxweynaha federaalka soomaaliyeedna in aanu ku shaqo lahayn isdoorashadiinnii adinka haddaad rabtiin isdoorta haddaad rabtiin ha isdooranina haddaad rabtiin xasan sheekh maxamuud dhaha kaalay adigana maamul haddaad rabtiin wasaaraddiisa arrimaha gudaha macnihii kaalay noo soo dirdhaha ama macnihii hadhihina laakiin annagu sharciga meeshaan ku qoran dowladda federaalka mishinka macnihiina la siiyey warqadda aan haysano waxa weeye puntland inay ismaamusho somaliland inay ismaamusho stateyada inay ismaamulaan mayland ay ka mid tahay stateyada soomaaliyeed sida dastuurka uu ku qoran in aan adiga kaa amar qaadano aan kula shaqayno horta ma arkayse midowga afrika sidaasi ayay lafta gareen ula kulmeen madaxa ugu sarreeya ee mishinka soomaaliya howlgalka soomaaliya wayna isku soo waafiqeen lafta gareen ayaa qorshaynaya marka bisha shanaad ama bisha lixaad inuu doorasho galo haddii aan waxba iska bedelin cabduqaadir maxamed nuur jaamac wasiirka gaashaandhigga soomaaliyana wixii eed ah raashiinkii la dhacay isaga ayaa dusha laga saaray oo waxaa lagu yidhi saaxiib adaa cunay waana suuragal xasan sheekh maxamuud haddii jaamac la tuuraayo eedda ay kaga degayso uma joojinaayo si kastoy ahaataba laakiin eedda waxaa soo raacaya laba qofood oo kale oo hadda iyagana lagu soo daray labada qofood waxaa weeye taliyaha ciidamada xoogga federaalka soomaaliyeed ninka la yihahdo ibraahim sheekh muxidiin oo u dhashay warsangeli nin la dhashay oo walaalkiisa ah ibraahim sheekh muxidiin waa ganacsade laakiin nin isaga la dhashay iyo cabduqaadir maxamed nuur jaamac wasiirka gaashaandhigga soomaaliya iyo weliba nin la yidhaahdo iyo gabadha la yidhaahdo saare indhayar oo ah marwada madaxweynaha soomaaliya ayaa loogu dhegan yahay raashiinka bahasha way kululaatay bacdama xoolo maraykan uu soo dhiibay ay tahay oo jaraa'idada adduunka oo dhan lagu qorayo waa kan hadda baarlamaanka macnihii farta dabada laga soo geliyey haddii cunug soomaaliyeed lagu dilo afaridoodka ama lambar afar kama aysan damqan jirin baarlamanka soomaaliyeed inta badan laakiin haddii boqol milyan oo dollar oo gunnadii la gooyey haddii tii imaaraadka la gooyey haddii cuncunkii la gooyey haddii taageeradii macnihi ciidamada wixii la siinayay oo dhan inta la cunay oo adduunyada musuqmaasuqooda bannaanka ay timaaday hadde waxaa weeye waa lasoo karkariyey iyagana waxay doonayaan inay karkariyaan hadda taliyaha danab iyo abaanduulkiisa ayaa loo xiray waa nin habargidir iyo adgaal u dhashay waa ku ogahay musuqmaasuqa laakiin kama saarayso taliyaha danab iyo abaanduulka ninka sacad ee lagu yare iyo ninka abgaal ayaan xabsiga ku tuurnay waan baaraynaa hadha macnihi hodhodhodaasi ma shaqaynayso meeshaan madaxweyne ayaa jooga xasan sheekh maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada soomaaliyeed ah maxamed cabdillaahi farmaajo markuu joogay hal xabo oo macaawino ah iyo mid aan macaawino ahayn xitaa lama lixsan jirin mushaarka ciidamada lama weyn jirin yacni mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud oo isagu ay aabe ama hooyo ay leedahay oo marnaba mas-uuliyaddan aan bannaanka uga bixi karin si uu marka uga sariibto uu uga baxsado jaamac xataa xilka laga qaado diyaar waa xasan sheekh maxamuud haddaba xasan sheekh maxamuud waxaa weeye
islaantiisi oo saadka u dhiibay ayaa iyaduna waxay shaqaaleysiisay nin la yiraahdo madali macnihi hadii raashinka ciidanka ay boobayso iyadu waxay dhinaca kale ay shaqaaleysiisay dhul boobistana madali nimay dhahaan oo daa'uud u dhashay oo yuusuf daa'uud inuu yahay aan u malaynayo madali waxaa keensaday islaanta xasan sheekh maxmuud ayaa keensatay isaga waxay u sheegtay kaliya uu sameeyaa hadday tiraahdo gurigaasi soo boob wuu soo boobayaa hadday tiraahdo macnihii booskaasi dudumi wuu duduminayaa iyadaa keensatay macnihii iyadaa ku shaqaysata waayahay waxaan rabaa inaan u gudbo sambalolshe soomaaliya waxaa la sheegayaa alqaacida in loo dhiibaa laga yaabaa suuragalnimadaasi way jirtaa laakiin beryahan markii mahad salaad laga qaaday ciidamadii la leynayay tirada badnaa ma aragteen maya maxaad u arki weydeen maxaa yeelay mahad salaad baa al-shabaab ka tirsanaa u shaqaynaya sida facad yaasiin uu sheegay laakiin sambalolshe isaga shabaab lama shaqeeyo isma arki karaan balse laakiin wuxuu u shaqeeyaa isaga itoobiyaan inaan qodobkaas aad u fahmno waay sababta macnihii safiirkii itoobiya ee joogay villa soomaaliya waan burinay loo yidhi inkastoo aan la burinin oo qunsuliyadihii hargeysa iyo maarkaysa halka loo yaqaano galowe sidooda ay u shaqeeyaan ma taqaanaa sambalolshe isagu wuxuu u shaqeeyaa itoobiyaanku u shaqeeyaa waa macnihii sarkaal itoobiyaan ah marka waxaa la kala ilaalinayay xasan sheekh maxamuud sambalolshe iyo wuxuu kala ilaalinayay safiirka itoobiya oo hadday isku dhowaadaan macnihii khatarba ay gelin karaan xasan sheekh maxamuud xaaladiisii walaalayaal magaalada hargeysa agaasimihii sirdoonka muuse bixi jagada ayuu ka qaaday isaguna xilka ayuu ka tuuray waa uu eriyey intaasi maxaa sii dheer marka waxaa sii dheer nimay dhahaan ina mooge oo aabihii fanaan ahaan jiray cabdikariin axmed mooge in la yidhaahdo oo ah guddoonka ama duqa magaalada hargeysa maayar bay u yaqaanaan adka qalaad shirqool baa loo dhigay oo la doonayo in kursiga lagaga tuuro waxaa la doonayaa ninkaasi waxaan u malaynayaa garxajis inuu u dhashay aniga qabiilkiisi aad uma aqaano waxaa la doonayaa in lagu bedelo nin la yidhaahdo siciid jaamac shirqoolka marka siciid jaamacan marka waa qabiilka wuxuu ka soo jeedaa sacad muuse waa muuse biixi ayuu ay isku qaanad yihiin shirqoolka kaabka loogu dhigay baan kuugu sheegayaa maxaa la sameeyey ninkaa waxaa lagu sameeyey meel shacabka ay ku ganacsadaan oo magaalada hargeysa ku dhex taala sida aan rajaynayo ayaa la yidhi shacabkan ka kici dan yarta ah waa hoyooyin yaanyo mirooley iyadoo sicir bararkan uu jiro magaalada ku iibsanaya oo 91 ilaa hadda meesha isaga ganacsanaya waxaa lagu yidhi meeshan ka kici waxaa laga dhisayaa taallo ama goob loogu magacdaraayo 26 June oo ah maalintii annagu xornimada aan qaadanay 18 May ka dhigtan 26 June-na haddee waxaa weeye waa maalintii ka nasur ka nasiib 1 Luuli ay la sugaayeen suuq waay meesha suuq yare inuu yahay waay marka cabdikariin axmed mooge aad baa loo taageersanaa waad ogtihiin hargeysa yacni sida lagu doortay macnihii shacabka aad bay ugu kalsoonaayeen anigu siyaasi ma ahi buu dhihi jiray dhan lama jiro odaygii shacabkii bay adka u geliyeen maatidii iyagoo jaqaaqway ayuu meesha ka saaray ha ka saaray marka maxaa dhacay maxaa dhacay hee waxaa dhacay markuu ka saaray 2 days after 2 maalmood kadib meeshii shacabka loo sheegay in laga dhisaayo 26 June waxaa la yidhi waa la bedelay maxaa loo bedelay meeshan waxaa lagu yidhi waxaa laga iibiyey ganacsato warqadda waa tan warqaddii waa tanaa amarka la soo saaray shacabkiina meesha waa laga qaaday waxaa looga qaaday in 26 June macnihii astaan looga dhisaayo oo qarannimada ah haddana markii shacabkii laga saaray cabdikariin axmed mooge iyo laysku diray shacabkii waxaa miiska lasoo saaray meeshan waa la iibsaday xildhibaanadii maarkayse macnihii u dagaalamayay meeshaasi oo ku beesha ahaa muuse bixi cabdi oo ku jufada ahaa kuwiyaa guulaystay muuse wuxuu la saftay marka jufadiisi warqadda marka waxaa ku qoran waxaa weeye amar ku wasiirka horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda somalilan sida ku qoran
أوك هانتي دورها جود إقرانك أوك هر إلالين تجود إقرانك أوك ماذا حوينها جمهورية الصومالي لان هر جيسة هر جيسة هر جيسة محيلة ذا ورقدة وحيلة ذا أجدو لعق تبشو مدن وسير وحنكا عطسانيا إن آد كقبطان لعقتي إيب كالولكا عبركيسو يهي سيدي.